ما لو نسين دمان دا وضياشا كوحيران جنال كي قاعد يفتح لنا يوتيوب واد ما سنتين سيدا ودولا سعطا مرو لبا جنال كينا وحيوان وصوري قمان تلا وحانا اللي لو اداقي دونا يارين كي ورا كوحدة MCC دادر امين علي دادا ايو كوحدة المان ايانا سير رسمي امركان ارنقضي معاني كلابات كوحدة MCC اكس برادر اسبوتس كلاب دادر امين علي دادا ايا مركب دي بقول لابتي ناديقا مقدشة سيتي كلاب وهر الله رنجين برادر سبورت كلاب دادر امين علي ايان عياريها المدبضا كسوقات ناديقا ام جي سي اسوغنو وسوع يرى مدوس تقال سنضوضا مدودا سوع يرى ايو كلوغو لستي ناديقا قود احان كوب قدالك لقديقو وحانا كمي ده هوريالك سومالي بريم ليغو اللي بصر نسكو حيكتا او كلوغو لسلاو سدحي توان اي افري توان ايو عن راي سدحي توان افري توان شاني توان لحي توان ايو دو اللي حسوستوين ايو اللي قاعد كانين اي هوريالك سيقادين كوحدة برادر او امكاس برادر يكو عيار جيتا بالسمر كان اي لو مقع بحي مقع مغزي سيتي كلاب waxaa sidoo kale uu kula guuleystay koobka jarnaadada laba jeer oo la qaaday kooxda MCC ee 2018 ayuu kula guuleystay koobka jarnaadada ee kooxda dawladda hoose ee Muqdisho City Club sidoo kale waxa uu kula guuleystay koobka Super Cup aaniga waana sanadii 2016 dadir ayaa dadka markay arkeen waxa ay ku soo xasuustaan lamarka todobaad naadiga oo muddadaas u xirna waxaana kala lagu xasuustaa inuu kamid ahaa xidigii garbaha ugu ciyaarkood ugu wanaagsanaa muddadii oo garoomada ku jiray sidoo kalena mararka qaar ayaanu u ciyaar jiray qadka dhexeeya weerarka sanadka ugu dambeeyay xirfadiisa kubadda cagta wuxuu ku qaaday naadiga jaaliyaasha Elman sidoo kalena wuxuu macaan u ahaa naadiga Geeska Afrika oo kaalinta saddexaad ku dhameystay horyaalka heerka labaad sidoo kale tartanka Jeneral Daud oo geeyay wareega asaba finalka tartanka degmooyin gobolka Banaadir ayuu wacdar ka dhigay isagoo hoggaaminaya degmada Xamajab oo muddo dheer ugu dambeysay inay gaaraan wareega asaba finalka xitaa gurubyada ay ku soo baxaan ugu dambeyn isaga ayaa u suurtagelay waana macaan soo saar ciyaartoy tayo leh oo biri noqon kara beddelka ciyaartoyda magajooda si kastaba Daadir Amin ayaa kamid noqday macallimiinta naadiga isagoo noqonaya macallinka xigeenka koowaad ee naadiga Muqdisho City Club wuxuu la shaqeyn doonaa macallinka naadiga ninka lagu magacaabo Mohamed Mustiri Limjid ayuu la shaqeyn doonaa hadaba sida hore taa daawade in Daadir Amin Cali oo macallinka xigeen u noqdo kooxda Muqdisho City Club adigoo ka cabir qaadanaya kooxuhu imig Soomaaliga Geeska Afrika degmooyinka Xamar Jijab sidee u aragtaa aragtida hoos inoo raadmaysantii